waa subaxnimo arbaca taariikhduna ay ku beegan tahay 11 bisha May sanadda 2020. Ku soo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe ayaa ka hor yimid qorshe amniga doorashooyinka la xiriiray oo uu wada taliyaha booliska Cabdi Xasan Xijaar oo ku daawan madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaasoo maalmo kadib baneyn doona fila Soomaaliya. Sida ay shabakada Sirta Media ogaatay, Xijaar ayaa Aadan Madobe ula tagay qorshe uu ku doonayo in fariisamaha ciidanka ATMIS ay ku leeyihiin baraha kontaroolada goobta ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha ee Tandhada Afisyoni lagu wareejiyay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya. Hase yeeshee, gudoomiye Madobe ayaa ku gacan siiray arrinkaasi. Kulanka taliyaha booliska iyo gudoomiyaha golaha shacabka ayaa ahaa mid aan saxaafadda loo soo bandhigin. Hase yeeshee, xogaha ayaa waxa ay sheegayaan in labada dhinac isku fahmi waayeen qorshe uu wada Xijaar, kaasoo la rumaysan yahay inuu fulinayo amarka Farmaajo oo ujeedkiisu yahay in amniga doorashada la carqaladeeyo. Axaddii, Sheikh Aadan Madobe ayaa go'aankama dambeysa ka gaaray doorashada xildhibaanada Garbahaari iyo Ceelwa oo beryahan dood ay ka taagneed. Ujeedka qorshaha Xijaar ayaana ahaa in ciidankiisa xareeyaan 16 shaqsi oo sheeganaya inay ka soo baxeen Garbahaari. Yeelkeeda waa Aadan Madobe waxba kama jiraan ka soo qaaday arrinkaasi. Intaasi kadib, gudoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa uu kulan degdeg la qaatay saraakiil sarsare oo ciidanka howlgalka nabad ilaalinta ATMIS oo ay ka mid yihiin ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Marwo Fiona Lortan, iyo taliyaha guud ee ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulankaasi qayb ka ahaa Brig General Keith Katungi oo ah taliyaha guud ee qaybta Sector 1 ee ciidanka ATMIS oo ah kuwa ilaaliya xarumaha muhiimka ah ee dowladda federaalka. Waxaana kulanka looga hadlay xaqiijinta amniga doorashada. Gudoomiye Madobe ayaana amar ku siiyay inay gutaan waajibaadkooda shaqo iyo mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta amniga doorashada madaxweynaha ee 15 bisha May. 26 Abriil 2020, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya General Xijaar iyo askar ka socota madaxtooyada Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday xarunta golaha shacabka Fiila Hargeysa, markaasoo lagu howlanaa doorashadii gudoonka golaha shacabka xilli uu maalin ka hor ka hor istaag ku sameeyey dhaarinta xildhibaano wata aqoonsiga guddiga doorashooyinka heer federaal. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka ayaa ugu horreyn fariin dardaaran ah oo doorashada la xiriirta u diray xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Isagoo weeraray siyaasadaha Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Qayre, Waare oo wareysa CTV-ga goobjoog ayaa xildhibaanada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay dalka codkooda ku badbaadiyaan maanta war xildhibaan ayaan lagugu mashquulin sandareerada yar iyo waxyaabaha beenta ah ee maalmaha doorashada ee dalkan si mustaqbalkiisa loo badbaadiyo wada fiican noo saara, ayuu yiri Waare. Sidoo kale, madaxweyne Waare ayaa aad u naqdiyay siyaasaddii ay dalka ku soo maamuleen Farmaajo iyo Xasan Cali Qayre, isagoo tusaale u soo qaatay dhiibistii qalbi dhagax, tacdiyadii kale ee dowladnimada Soomaaliya u geysteen ONLF, iyo weerarkii siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka looga dilay. Waayahan waxaan arkaa Farmaajo iyo Qayre oo la kala wadwado. War Farmaajo waa Qayre, Qayrena waa Farmaajo, cid kala saari kartaa ma jirta raggaasi, ilaahna hana dhaafiyo labadaasi, ayuu ku sii daray hadalkiisa madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Wuxuu intaasi ku sii daray in gabadfalada iyo talaxumadii ay ku sifooday xukuumaddii Farmaajo uu Qayre leeyahay eed ugu badan maadaama uu ahaa madaxii xukuumadda. Sidoo kale, markii Qayre uu ku soo biiray golihii Midowga Musharaxiinta, ayuu Waare sheegay inuu aad ugu xumaaday. Midowga Musharaxiinta markii ay aqbaleen in Qayre uu ku soo biiro, waxay direen fariina Farmaajo waxaan ula dirireynaa arrimo qabiil iyo kursiga, waxyaabaha qaar hadda Farmaajo loo haysto waxaa geystay Xasan Cali Qayre, ayuu yiri madaxweyne Waare. Maxamed Cabdi Waare ayaa Ilaah ka baryay in 5 sano oo Farmaajo soo xukumayay Soomaaliya uusan noogu darin 4 sano oo Xasan Cali Qayre ah, isagoo uu yiri naxariista aliweli kama aanan rajo dhigin. Si kastoo aan isku dulminay, Soomaaliya maanta ma qaadi karta talaxumada Xasan Cali Qayre ee Ilaahu na dhaafi, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey. Haddii aan sii guda galno qodobada kale ee wararkeena ka harsan, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe ayaa la wareegay qaybo muhiim oo ka mid ah awoodihii madaxweynaha ee uu haystay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo sharciyadda xilkiisu ku ekaa Febraayo 2020. Aadan Madobe oo kulan ugu tagay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada kadib ayaa qaaday tallaabooyin uu kula wareegayo awoodaha madaxweynaha, wuxuuna noqday mas-uulka ugu sarreeya dowladda oo ay la xiriiraan madaxda Soomaalida iyo kuwa beesha caalamka Soomaaliya xilligan. Awoodaha uu la wareegay gudoomiye Sheikh Aadan Madobe ayaa waxaa ka mid ah amniga doorashada. Sheikh Aadan Madobe ayaa taliyaasha ciidamada qalabka sida ku amray in isagay ka amar qaataan wixii haatan ka dambeeya. Labo, xiriirka beesha caalamka. Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa noqday madaxa ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya oo ay la xiriiraan xaaladaha dalkan ay kala hadlaan wakiilada iyo safiirada beesha caalamka. Saddex,
حرير كما دحد الصومالي ذا شيقادن مذوبي وحو نغضي مدحا وقصرية وإلا كل من صفنا وقجران مشرحين تا يمدحذا كلاي دالكا إساقونا لغسوغ إيو حالكا دا حالكي ورابي نظام كفر ماچو سيدا حلبانا ذا قدال لغوصو دورتي إيه كلا غيبسان محمد عبد الله فرماچو مدحويناها مدحليت كي سور رمادي سلام مركان هاتن كم ذا مشرحين توتاقن حلك مدحتين ميه الصومالية مركالة إن كستو وراركي قاري شيقيا نين فرماچو إساقاهري ربو الدور شادة دالكا أيا هاتن وحو موقان يامد أوديه قدهان لغلو ريغي إسلام مركانا في الصومالية حلقان وحي قدم بيا أمر فرماچكا صبحي وكشغين دونين مدحوينة كوحيقين كتوب اللان محمود سيد آذان أيام مقالذة مغدشي عاصمات دا الصومالية وحو كوضا كل مكة للدوان أو لي يلان أيام مشرحين توتاقان حلقة مدحتين ماه الصومالية مسؤولين تكاترسان دولد دا ياسيدو كلي ورادة بلشادة رايد كي كوداقان مقالذة مغدشي عاصمات دا الصومالية إساقونا كلان حساسيا لغاتي قدوميها قلاها الشعب كادن مدوبة إسلامار كان كلاها اللي أرهمها اللحري راح اللي بانادا لغو صدور تقوبل كجدو ودور كي مالماضي لصدا في عرقلتك أبوري فردية دا أي لنا يين حلي بانادا قلاها الشعب برلمانكا فيدرالكا الصومالية دحوين كوحيقينكا ايانا قدوميها قلاها شعبكا كلاها اللي قاب كي لو فسيح لها لحي طبانكا حلبان اي قبل كجدوكا سوغلي قلاها شعبكا كواسو اللغو صدورتي مقلادة علواغ اي قبل كجدو اسلام ماركانا ماشا اللغو ساري لها كوا كوحدة فرماتشو اي سو سارتان اي كي يمادي دانكا مقلادة قلب هاري مدحوين كوحيقينكا تشوبلان ايا قدوميها قلاها شعبكا وقور بحيي حالات دا قودة ديگانا دا تشوبلان يحلبانا دا لغوصو دورتي مقلادة علواغ إساقونا كدال بادي إنجبي أهم بميشا لغسارو لحي طبانك حلبان لغوصو دورتي مقلادة قلب هاري قبل كجدو وحونا مدحوين كوحيقينكا كدال بادي قدوميها قلاها شعبكا إن معامل كتشوبلان حفيس كريزي الوزراها يسيدو كلا قد ديقاد دور رشادة هير فدرال يفيد أي تاقير سيهين حلبانا دا لغوصو دورتي مقلادة علواغ دور رشادة دون أي تاهي ميت صحة الله مري هنانك دورشوينك حلي بانادا قولها الشعب كاللو دجيي شيقادن مدوبه يي محمود سيدادن ايا سيدو كالكاودة هاللي حالادا دالكو مريو ياريماها دورشادا مدحوينها سيدا لغو شيقي قرالو صوصاري حفيسك قدوميها قولها الشعب كا احويني كوحيقينك تشوبلان ايا حوغان كيهن لما دحتويدة تشوبلان وحي نوشيقان ان مغدشو سي جوغي دونو انتا يكادع عيسا دورشادا مدحوينها الصمالية اسلامركان اللغفة صحيو لحي طبانك كرسي ايه اللغو صدور تيمك لذا الواق ايه قبلك قذو قدهان داوديال انتا ايان كسو افميريا وركي كداوان ايسان جانال كسيرتا ميديا تان يقولان تيدن به نباد قليو سيرتا ميديا سيرتا ميديا سيرتا ميديا Media.